waa sawirka careysiyey malaayiin ummadaha caalamka ka tirsan, sawirka qabsaday saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada, waa sawir ay la argagixin ummado badan haba u badnaadeen dumarka. Tani waa Maryama Al-Rikabi, waa gabar u dhalatay waddanka Ciraaq oo saygeedii dilay. Dilka marka la leeyahay waa kala duwan yahay, aashita ayuu wajiga kaga shubay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafka Maryama iyo aajigeedii soo kala dhex galay ayaa lagu sheegay inuu ku qotamay maseer ama jalas, waxay caalamku u yaqaanaan. Maryama waxa wajigeeda sidan u beddelay, ma aha dumar ama rag ay isdagrareen, ma ahan khilaaf ummado kala soo dhex galay, balse waa halyeygii ay ka dooratay ragga dunidan jooga. Maryama oo ah gabadha joofkii jawharada leh sidan u quruxda badan, waxaa wejigeedii mar qura sidan u beddelay saygeedii. Way isku cusbaayeen oo guurkooda dhowaan ayaa la sheegay inay aqal galeen, balse xaajigeedii wuxuu ka taliyey inuu muuqaalkeedii sidan u beddelo. 22 jirtan dunida u cusbayd, dhowaanna ka qalin jabisay jaamacadda, ayaa hiigsanaysa mustaqbal fog, kaasi oo ku qotamay guur. Maryama Al-Rikabi waxa ay ka soo jeeday qoys sabool ah, balse taasu ma aysan dhul dhigin, oo in badan waxay ku hamin jirtay inay heerka gaarto nolosha. Waxay ahayd ardayad ka qalin jabisay jaamacadda dhowaan, waxa ay mar uun hiigsanaysay in hooyo la dhaho, balse waxa ay rajaynaysay wax ka duwan ayaa dhacay. Kadib markii xaajigeedii mid ka islahayd ilmahaada aabbahood ayuu noqon doonaa, uu dhaafiyay dheehii wejigeeda. Dhacdadan argagaxale waxa ay ka dhacday magaalada Basra ee dalka Ciraaq, kadib markii sawirkan la baahiyey laguna baahiyey baraha bulshada. Waxaa ka dhalatay falcelin cara leh dhammaan shacabka Ciraaq iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta iyo kuwa caalamka guud ahaan, ayaa baraha bulshada marinaya dhambaallo argagax leh iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Ciraaq. Booliiska dalka Ciraaq ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen saygii Maryama oo lagu magacaabi jiray Jamaal, kadib markii uu isku dayay inuu ka baxsado gacmaha sharciga. Waa dhacdadii 29aad inta la xaqiijiyey sanadkan ee ka dhacda dalka Ciraaq. Waxaa loo diiwaan geliyey dhacdooyinka argagaxla ee caalamka ka dhaco, taasi oo ku qotanta jalaaska ama masayrka. Ragga reer Ciraaq ayaa lagu eedeeyaa inta badan inay qaab maseer ah ay u dilaan dumarkooda, kadib markii ay uga shakiyaan inay rag kale hasaawo la sameeyaan. Waa tacadiyo aad ugu soo badanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq. Sidee u aragtaa dhacdadan argagaxle ee ka dhacay Ciraaq? Fariintaada qaybta commentiga nagula wadaag.